العاميه هود ايان تاشك نوغو حيداي وحميما نوغو فرايا يفايس دها مسؤولين تحسبيك ودانيا قبل كسناك يا حفيز كحسبيك سيكولي ياي دقمد عيرقا ومناسبة سودوين وغو سميي تاقر يال ترابدان وكو صوبيري حسبيك سيياقو سيدو كلين حيل العصوب ومقا عابي كواسي اوكا كوبان قدومية كحيقين يحوكا ييال دان يارادا قربادا كالدواني حسبيك وداني لانتيس قبل كسناك يا دقمد عيرقا بو مناسبة دان سودوين تايا مقا عابي دا حيل الكا قربادا دان يارادا يسوكو چيرتاي سيدوين لوسو اغا سيمي ايا وحا حبنا كو صوبيري xisbiga wadani kamid aha xubna ka soo digar rogtay xisbiga muhaafidka ee kulmiye isla markaasina ka tirsanaa ururka NAW ee Soomaaliland ugu horeena waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha degmada Ceer Gaabo ee xisbiga wadani yaafayenka xisbiga wadani ee gobolka Sanaag marka xiga waxa maanta xafladeenan iyo munaasabadeenan aanu isugu nimi ay daaran tahay inaynu ku shaacino dhalinyaro aanu u aragnay inay ka adkaan doonaan hawlaha xisbigu igmaday waxaan leenahay dhalinyaradaas u tacallimiinta qoonyahanada ee ku soo biiray xisbiga wadani waxaan leenahay soo dhawaada soo dhawaada igana waxaan ku dardaareynaa inay noqdaan sidaan ugu talagalay oo ka rajaynaynay waana ku keenay in iyaguna kuwa guto ka soo baxay ilaahay ka dhigo ayaan rajaynaynaa oo ugu talagalnay sidoo kale waxa halkaas hadalka isaga kala dambeeyay qaar ka mid ah dhalinyarada xilalka cusub loo magacaabay xubnihi ka soo diga rogtay xisbiga kulmiye iyo ururka NAW iyo taageerayaal tiro badan dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa inay qaataan kaarka diiwaangelinta inay isdiiwaangeliyaan inay sameeyaan barnaamijkii xisbiga siyaasadeed xisbiga isbeddel doon waxaanu soo saareynaa guul geela waxaa loogu heesaa kays kaalmaha kaan habeen gudo kaan hareer maro ka isku wabo ka isku halay anaguna insha Allah bismillaah kareem xilka waa gudan doona sida ogtihiin xisbiga wadani wuxuu daryeelayaa dumarka iyo dhalinyarada inuu kor u qaado marka insha Allah anana si fiican ayaan ula shaqeyn doonaa waxaanu ballan qaadayna inaanu ku qanacsanahay xilka lanoo igmaday taasi daydayda waxaan u maleeyaa inuu wadani yahay waxaan leeyahay wadani ayaan ku soo wareegay aniga oo kamid ahaa kulmiye oo kamid ahaa waan maxay ahaytay ururka NAW ayna tahay kaan ka imina hambal aan leeyahay kaan ku soo biirayna ahla wa sahlan baan leeyahay mar labaad hambaliyo waxaan leenahay soo dhawaada xil baa la idin magacaabay xilkana waxa uu leenahay Allah idin ku asturo waa xil waa arrin ballaaran waa arrin xisbi muraayadii xisbiga waxa weeyaan waa dhalinyarada iyo dumarka iyo ragga balaki waa lagu kala badan yihiin gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Sanaag maxamed jaamac xasan daadey gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga wadani iyo ninka Soomaaliland ugu gaaban mustar shacayb oo si toos ah uga soo dhex muuqday xisbiga wadani markii uu horeysay dhammaan waxaan salaamayaa dadka kamid ah xisbiga wadani gaar ahaan waxaan salaamayaa gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Ciirood waanu soo dhaweynaynaa dhalinyaradu waa baalihii aanu ku duuli lahayn haddaan dhalinyaro jirin xisbi ma jirayo waanu idin soo dhaweynaynaa kamaanta soo galay iyo kii hore ugu jooga xaquuqda way wada siman yihiin taas ayna ka wada dardaarana lama kala xigo qofkii xil haya iyo kaan haynba way u siman yihiin xisbiga dadani waxay sidii hore looga dhawaajiyay xaflad soo dhaweyn dhalinyarada ee loogu sameynayo iyo xubno gobolka Sanaag qaali ku ah oo ku soo biiray xisbiga wadani ayaa xafladda loo sameeyay waxa kale loo sameeyayoo yana ku dheehan xafladana ay mudnayd in dhalinyaradii soo biirtay qaar kood loo magacaabay xilal xisbigu uu loo magacaabay oo aynu halkan ka akhri doono dhamaantoodba si wanaagsan aad u dhageysan doontaan insha Allah taasna ayaa xafladu daaranayd inu nahay gobolka Sanaag inaynu codkeena muujino cududeena muujino oo aynu kaarka diiwaangelinta cod bixiyasha ka qaadano waada xisbigiini ku soo dhawaada wadani ka ka soo baxdeena waxaanu leenahay waa sii dhaweynayna isagana xisbiyada waxaanu leenahay waxaanu kala jiidanaynaa waa shacabka Soomaaliland u dhashay ee inaga dhaxeeya ha lagu kala jiito akhlaaq iyo bandhig wanaagsan iyo hadal wanaagsan ha lagu kala jiito yaan ceeb iyo cayb lagu kala jiidanin Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Television ka caalamiga Star magaalada Ceer Gaabo